wejigii labaad ee mashruuca beerista rajada dhalinyarada Somaliland oo hormuud ka ah ururka horumarinta arrimaha bulshada ee Sodra ayaa laga daafuray degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley mashruucan oo ah mid lagu caawinayo ardayda isu diyaarinaysa inay galaan jaamacadaha kala duwan ee dalka misana awood waayay inay wada bixiyaan dhaqaalaha ku baxa jaamacadahaasi oo ururkani uu ka caawinayo munaasabad lagu daafuray mashruucan oo lagu qabtay hoolka wax akhriska ee degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliin sarsare oo ka socotay ururka Sodra maamulka degmada Arabsiyo saraakiil ka socotay jaamacadda New Generation oo iyaduna arintani qayb ka ahayd ugu horeyn waxa munaasabadani ka hadlay agaasimaha guud ee ururka Sodra Axmed Shaqeelo faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay nuxurka mashruucani aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley hadaan nahay ururka Sodra markii labaad nimaadno runtii imaashaha barnaamijkan rajaaburka dhalinyarta ee gobolka Gabiley gaar ahaan degmada Arabsiyo yimid maaha markii ugu horeysay sanadii waxay labadii kun iyo 15 markii aan keenay barnaamijkan rajaaburka dhalinyarta magaalada Arabsiyo kaasi oo ah barnaamij lagu caawinayo ardayda aan awoodin jaamacadaha galaan hadaan ka waramo barnaamijkan Sodra wuxuu bilaabay sanadkii 2012 anagoo ka duulina in la helo barnaamijyo iska wax u qabsaa oo bulshada Somaliland guud ahaan lagu taageero barnaamijkani wuxuu taageeraa amba gacan qabta arday kasta ardeed kasta oo ka soo baxday dugsiga sare oo awood weeyday inay jaamacadda amba gasho amba u galo si loo helo dhalinyar wax barata oo dalkooda iyo dadkooda anfaca barnaamijkaas intii socday muddo 5 sano runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inay ka faa'iideysteen arday kor u dhaaftay 1500 arday sidoo kalena ay ilaa maanta dhigtaan ardayda kamida 1500 arday waxaan ku faraxsanahay ardaydii 4 sano ka hor aan u soo gelinay ee ka soo jeeday amba ku noolaa degmada Arabsiyo ee barnaamijka qaybtiisa hore ka faa'iideystay in maanta yihiin arday qalin jabisay Sodra ahaan anagu waxaan jecelahay dhalinyarta reer Somaliland oo dhan meel kasta ay joogan maxaa la raahdaa si ka walba iyo qaab kasta ay yihiin aan ula naalo saas laajligeed Arabsiyana kale gobolada degmooyinka ugu horumarsan dalka bay ku jirtaa wax soo saarkii beerihii dadkii firfircoonayntuba ay joogan marka waxaan jeclaysanay in wajiga labaad aanu ku furo halka kan si looga faa'iideysto bulshada reer Somaliland Arabsiyo ee waxbarashada u baahan tawa farxad aad weyn maanta Sodra markii koowaad ma aha ka sameeyo Arabsiyo laakiin waa markii labaad ayaan oran karaa doorkii hore waxa siisay dhalinyar kamid ah aan garanayay asxaabtayda si badan bay uga faa'iideysteen jaamacada maxaa la raahdaa Timcade University ay ka qalin jabiyeen ardaydii beriga la siiyay Cabdisalaan Nuur Daalcay sarkaal ka socday jaamacada New Generation ayaa isaguna ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay arintani New Generation ahaan hadii aan iyo warbixin idin ka siiyo muddo badan baan anigu ku taaminay inaanu Arabsiyo nimaadno inaanu Arabsiyo xiriir wanaagsan yeelano inaanu dadka Arabsiyo iyo guud ahaan gobolka isku xidhno waxa tusaale wanaagsan inoogu ah isku xirka gobolka hadii Gabiley iyo Arabsiyo iyo Kalbeer iyo Wajaale iyo Aleybaday iyo dhalinyarteeda isku xidhmi waayaan ee horumar badan oo la gaariya ma jiro marka waxaan u taagnay guud ahaan marka hore inaanu isku xidhno bal degmooyinka degmadan Gabiley ama gobolkan Gabiley iyo degmooyinka kala duwan ay leedahay maanta waxaan ku faraxsanahay inaanu degmadii Arabsiyo joogno oo xiriir wanaagsan inoo bilaabmi doona hadii la hayraado ardayda Arabsiyo ka timaada way dhigata jaamacadda waxaan si ku dadaalinaa insha Allah ta'ala inaanu sanadada dambe aanu kordhin doono hadii la hayraado ardayda Arabsiyo anagoo danayn gaar ah siin doona iyo facilitieskii kala duwan ay ku yimi lahayn hadii la hayraado jaamacadda New Generation ugu dambeyn waxa munaasabadani soo xidhay gudoomiyaha degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley Xamse Xaaji Xuseen oo ku amaanay ururka Sodra iyo jaamacadda New Generation oo qayb ka ahayd mashruucani waxbarashada lagaga caawinayo qaar kamid ah ardayda Somaliland ay ururka iyo jaamacadda baan soo dhaweynayna waxaan ku soo dhaweynayna degmadoodii oo runtii ay ixtiraameen oo ay sharfeen waxaan runtii jecelnahay degmada Arabsiyo waxa ka mid tahay degmooyinka gobolka Gabiley ku yaala jaamacadaha gobolka Gabiley ku yaalaana dhamaantood wax ay u siman yihiin gobolka dhamaantood waxaan leeyahay ururkan Sodra ku soo dhawaada degmada Arabsiyo oo aan maalintii koobaad idin ahayn ee ah markii labaad ee wax qabad aad ula timaadaan degmada Arabsiyo وأنا ذيك ما هاد علنيا كصدرهان شعاد النيو تريشن لو حلايا هاي كسر دوادا دق مدينة عبد السمد علي أحمد تلفيشن كبدعس هرجيسة. waxay ku diyaarisay qolka VIP-da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Djibouti soo dhaweyn diiran iyo si gaar ah lagu shaqeeyo ayay ku la diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabeysan naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso waxa kale oo ku diyaara gaari kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso wixii faahfaahinaa ee inta dheer kala xiriir telefoonka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda Djibouti Sodra Djibouti Sodra